سيدي أيي ودعي دون تاحل كقادس تاحل لبان محمد أبيب و أي حير إلى أنت سومالي لان كسوك تي دعوت ماموس كالاغاها يومين أيوه يدعو لغو إيدي يقارن دمسنمو فرين نوعية أيي دري سي تاغيرا دي أيو موتي أن غير بورمي محايسة كبديل كارتا كيس كيسة هدي و أيو حب النمدا غلاها وكيل لدى مسوع أفجاري كارتا وحوالها شها أوضل إيو سومالي لان محاكا دعي كارا كولان كان عادقا هين اي اغمد ليهين كيسكا محمد أبيب حلبان نادا قولاها وكيل لدى سومالي لان وبحين تينن ايوين كفرقين اي ناقض بداسي سومالي لان تماان تا ايا وجاها يسحو تشوين ووين او مدنمدي دي يوذا جركي دا كارا دان تالي كارا يدو ايو قو دينيان سومالي ايو جبوتينا اينا تحاي اينا اونو قونا اي سوميلا ربير روب ما ايو قهوري هدي دلدلو لدى يدل دلاحا سياسة ديدو سيبه guuxa gobolka awdal ayaa u ah guul hadii uu gaaro meesha ay doonayaan oo ah in calanka buluuga ah gobolkaasi uu ka babado sida magaalada Laascaanood oo kale arimaha gaasta ku sii shubaya guuxan ayaa waxa kamid ah dacwadan lagu soo oogay maxamed abiib ee xeer ilaalinta qaranku ay cadeeymaha kulli faaqday inkastoo ay adeegsanaysay xeerka ciqaabta guud ee Soomaaliya kaasi oo si weyn uga soo horjeeda dastuurka Soomaaliland iyo eedaha waaweyn ee xildhibaanka kan kiiskiisu uu salka ku hayo balse inay mas'uulka kan iskaga khaldan yihiin qaranimada iyo mucaaradnimadu ayaa ah mid aanu daahsaarnayn isaguna uu la bareeray madaxweynuhu inuu yahay astaan qaran ayaa iyaduna ah mid ka dhunsan dadka reer Soomaaliland ee mucaaradka faragelinta ciidamada qaranka iyo nabadgelyada ayaa iyaduna ah mid ka mamnuuca dadka shacabka ah iyo sidoo oo kale dadka mucaaradka ah ee naqdiyaya ama si ka soo horjeeda xukuumadda markaasii jirtay iyo siyaasadeeda waxaana jira qodobbo la wada ilaashado oo ka caagan dhaliil iyo aragti duwanaan in ay ka sameeyaan mucaaradka iyo muxaafidka waxaana ka mid ah siyaasadda arrimaha dibadda ciidanka iyo sidoo kale nabadgelyada lagu wada nool yahay oo ah tasuurta gelinaysa dawladnimada iyo dimuqraadiyadda taasi oo saameynaysa mucaaradka iyo muxaafidka qodobada lagu soo eedeeyay maxamed abiib ayaa ah kuwa ka ah jariimad marka loo eego qaramada caalamka faragelinta ciidanka militariga ayaa mamnuuc ka ah gudaha Soomaaliland iyadoo xildhibaankanina isaga oo ah mudane aqalka golaha wakiilada ka tirsan uu sheegay inuu ku faraxsan yahay jabkooda isaga oo ku xumeynaya madaxweynaha talada haya lambar laba la kulanka madax ka tirsan Soomaaliya kuwaasi oo Jabuuti ay isku arkeen inkastoo uu dafiray xildhibaanku sheegayna in aanu arintaasi sameynin hadaba Abiib iyo xildhibaano kale oo ka tirsan golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa ka soo horjeeday talaabo kasta oo ay qaado xukuumadda Soomaaliland sax iyo khalad tanina waxay u muuqanaysaa inay ka fahmeen mucaaradnimada khalad iyadoo aragtidoodu ay gudbinayso inay lidi ku yihiin Soomaaliland taa ay xildhibaanada u yihiin ee u dhaartay markii dacwada tan xeer ilaalinta guud ay ku soo oogtay xildhibaanka kan ayaa waxa uu isu soo bax ka muujiyay magaalada Buurame ee xarunta gobolka Awdal isu soo baxan ayaa ahaa fariin Soomaaliland ku socota shacabkiisuna ay sheegayaan khalad iyo saxba inay ku raacsan yihiin waxana ay noqonaysaa xujo weyn oo horta Allah kiiska Maxamed Abiib maamuska xayuubinta xildhibaanka kan oo ay u madlan yihiin golaha wakiiladu khamiista fowdo ay nagu soo haysa kulan aan caadi ahayn oo ku balamiyay gudoomiyaha golahaasi maanta ayaa ay markasta isbedeli karaysaa natiijada ka soo baxaysa iyadoo waxay dheereyaashu ay sheegayaan in aanay xildhibaanadani ku dhiiranaynin inay gacanta u taagaan in Maxamed Abiib lagu sameeyo maamuska xayuubin maadaama oo ay noqon karto wada furan oo xildhibaan kastiiba uu u baqayo xasaanadiisa ilo wareediyada xuquuqaha helayso ayaa intaasi waxay ku darayaan in khilaaf xoogani u dhaxayo shirgudoonka golaha wakiilada oo ay ku kala aragti duwan yihiin kulankan aan caadiga ahayn ee uu gudoomiyuhu madlay khamiista fowdo ay nagu soo haysa iyo weliba maamuska xayuubinta Abiib oo aanay u arkin qaar shirgudoonka ka mid ah in aanay mudnayn in loo fariisiyo golaha wakiilada hoos u dhac sumcadeed iyo miiqaamkii uu joogay ayay ku tahay Abiib in laga keeno maamuska xayuubin oo ay xeer ilaalintu ku soo oogto dambiyo waaweyn oo uu qaranka ka galay balse xilka qaadistiisa ayaa ah mid dildilaac iyo daldaloolo badan ku keeni karta Soomaaliland xujooyinka hor yaalla Soomaaliland ta maanta iyo xaaladaha siyaasadeed ee ku xeeran ayaa guul in laga gaaraa ay ku xiran tahay go'aanka xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wixii wararahe ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aad